قدوميها الدقمة برعو محمد يوسف مراد قارك من ذا حلبانة ذا قلها ديقان كي الدقمة برعو وقاش ايه قناع ستة ذا مقالة برعو برا السابق قبل كتوك لير حمسة محمد عبدي ايا سيسكو مدى حارق وواتشري ودلامي واهير قلشي دولة دوهسي الدقمة برعو وقورا انتين وحال كاسيكا هاللي قارك من ذا حلبانة ذا قلها ديقان كي الدقمة برعو وقاش ايه قناع ستة ذا كسوك طيب قشي عاري كتشارك وددني حوياها الدولة دوهسي ايا ماير كي الدقمة برعو ومدير كوبان dowlad hoosaar aan fulinay waxa la socotay wadadii hore garoonka kubadda cagta hormaraysay oo xara hore ay xariga aan uga jarnay tanu waa tii labaad oo hormaraysay masaajidka ka baxaysa in quluunbe uu dhisay ku dhamaanaysa halka xarunta TV ee qaranka ku dhamaanaysa waxa afar wado qorsheen lagu jiray inaan mudayro kooban aanu ka fulino magaalada Barco ayaa labadii tii labaad maanta dhamaatay tii saddexaadna berrito insha Allah ayaan dhaqsaa loo bilaabi doonaa waa wadada horumarta xanaanadii hore ee magaalada Barco masaajidka inuu qulumbana way ka tagtaa masaajidka Jacal Sharif way ku dhamaatay waa laba masaajid ayay sii gudubtaa waana wadadii shariyo tubnaada dowladda hoose golaayaga deegaanka intaan joognay aanu dhisno dadweynaha waxaan leenahay wadada ilaashada waxaan la idinka dhisay cashuurtii la idinka qaadayay ayaa la idinku soo celiyay wadooyin kale la way xigaan oo laba ah ee aan horano ballan qaadnay waxa kale oo ku xigaya naga steepka fayka dambe wadadan Cali Garle ama leeyahdo Ciidan Mash waxa kale oo ku xigaya wadada hormarta Haybad Dubi ama Nadeero ama Xanaada dhexe waxaan leenahay dadka degan wadooyinka hadda la bilaabay bir la bilaabayo waxa nagaysa wada waraaqihii ahaa in ka gurta muddo cayiman bir la bilaabayo waxaan leenahay mar labaad iyo saddexaad waxaan leenahay anigu horay ku sheegnay haddana way ka gurtaa cabirkeedu inuu yahay 800 oo mitir waxaanay ka mid tahay afarta wado ee faras magaalaha magaalada Burco ku yaala ee nimanka gacanta ku hayno waa wadadii labaad ee dhamaatay kubadda cagta tii ku taala ayaa ka horreysay tanina waa tii labaad labada kalena usbuucan iminka soo socda ilaa sabtida waa bilaabaynaa waxaanu si dadweynaha reer Burco u sheegaynaa waxa walba haddaan leen isku kaayo garab taagin waxa weeye dayac bay noqonayaan waxqabadka runtii dee shaqeynimayntale ee ay muujiyeen maxay tahay masaa'imka waxaan sidii hore loo sheegay masaajidka inuu qulunbe iyo masaajidka Xaaji Cali Shire wasaar waa runtii waxaan xildhibaanka uu furaya inay masaajidna ka bilaabantay masaajidna ku bilaabantay laakiin taas oo qura masaajidada ma aha mid badan bay qabteen gobolka xildhibaanada shacabka Togdheer halkan waxaan maanta taaganahay wadadii u dhaxaysay Qulumbe iyo halka wadada ina soofe aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa golaha deegaanka iyo dowladda dhexba waa tii aynu ku balansanayn haddaan reer Burco tihiin markii xaafadihii wadooyinkii geliyay aanu soo dhamaynay ee xaafad walba wada saddex mitir dhex marinay waynagii ku balansanayn ganacsiga suuqa dhexdiisa laamiyada loo bedelo saaka wadadiisa labaad baanu ka dhisaynaa magaalada dhexdeeda ama townka magaalada dhexdeeda waana dhammaystirinaa sekeed kasta iyo suuq kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo todobaad 2018 ilaahay idinkiisa waxa dhamaaday wadadii labaad reer Burco waxaan u ballan qaadnay afar wado oo sanka isku haya wadadii koowaad waxay tii LMC stadium ka ahayd waa soo dhamaatay wada aad u qiimo badan weyn wadadana waa tii labaad ina Qulumbe ilaa Afgooy Xaaji Cali Shire labada masaajid way u dhaxaysa waa meel iyaduna aad iyo aad ugu baahnayd oo xagga bilicda iyo caafimaadka waa dhulkii ay biyuhu fadhiisan jireen iyaduna maanta waa taa xadhiga laga jaray waxaa ku xigaysay inaan wiigan dambe ku bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo saliga dhexe muxuu ahaayey iyo xanaanada taa horumarta ee halka Afgooy kaga soo xidhanta taas aan ku xigsiineyn Ciidan Mash baa ugu dambeynaysa afarta wado sanka isku haya ugu dambeyntii waxa halkaasi hadal mahadnaq uga soo jeediyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxana ka mid ah hadaladii siisatan waxa maanta halkan sharaf weyn inoo ah inaynu xadhiga ka jareyno wado cusub oo ka mid ah wadooyinka loo sameeyay magaalada Burco ee halbowlaha ah
runtii wadadaas oo ku soo kordhin doonta magaalada Bilic iyo Qurux iyo Hawlyaraan. Laamigu waxyaabo badan buu maaragtay ka caawiyaa dadka transportka iyo socodka u fududeeya. Wuxuu kale oo fududeeyaa dadka laftoodu inay kaba maarmaan gaadiidka oo ay iska socon karaan oo lugta aanay ka wahsanin. Wuxuu kale oo ka qayb qaadanayaa Bilicda maaragtay halka uu ku yaallo. Sidaa daraaddeed wax badan ayuu faa'iido u leeyahay laamigu. Waxaanu jecel lahayn inay magaaladeennu noqoto magaalo ka horumarsan dhinaca wadooyinka laamiga. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayar kugu horeeyo maaragtay waxqabadka iyo dadaalka ay ka wadaan ee ku saabsan dhinaca wadooyinka. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.